ujeedadeena ururada iyo siyaasadda kale waxa ahayd in axsaabta iyo ururada siyaasaddu noqdaan waxaanu qabyaaladda iyo qoqobka iyo reernimada kaga baxno waxaanu ugu dhacay waxaanu ka yaacaynay xisbiyada reereen u tirineen kuwan hore waxaanu ugu dhacday qaar qofaf hoggaaminayaan markaanu aragnay sida uu socdaan markaanu aragnay in dawladdu qaar fangaraynayso markaanu aragnay dadka qaar in la dagaalamayo markaanu aragnay ururada iyo waxyaabaha la sameeyay hebel ku xumeeyay hebel ku xumeeyihiin oo isla qabyaaladii iyo wixii socdaan waxaanu aragnay inaan fikirkii waqtigan munaasib ahayn siyaasi maxamed dhimbiil oo ka mid ah siyaasiyiinta madaxa bannaan ee reer somaliland oo halkana hoteelka daalo ugu waramayay c b t v ayaa ka hadlay xaaladda somaliland iyo sidoo kale dagaalada ka socda gobolka sool siyaasiga ayaa geesta kale taageeray hadalkii uu dhowaan jeediyey guddoomiyihii golaha wakiilada somaliland cabdirasaaq khariif ahaa inuu la daran yahay dadkiisa reer sool waa ka siyaasiga oo ka hadlay arrimahaasi iyo arrimo kale cabdirasaaq khaliif baad weydiisay daanu waxaan ku ogaa horta guddoomiyihii golaha wakiilada qofku dadkaygaan la dareenaha inuu yidhaahdana wax dembi ah uma arko mar haddaan oran dee qarannimadii baan ka noqday iyo somalilandnimadii wuxuun bay tahay maan isleeyay anigu duruuf uu dadkiisa ku dejinayo xaaladooda ayaanu arkaa taa wuxuu ka hadlayna dadkaygaan la dareenahay inbay ahayd dadkaygaan macnihii la dareenahay dee anigu uma arko waxaan dadku qaar waxay leeyihin aragtidii wuxuu qaatay garaadadii iyo wixii iyo maamulka ku dhawaaqeen laakiin anigu sidaa uma arko si ka duwan baanu arkaa qofna dadkiisa la dareen noqon karaa ururka horta ururka dadweynaha somaliland waa qoladan magaca isku haysan jirnay berigii wuxuu ahaa nin dee reer somaliland oo qaranka usoo shaqeeyey horena s s hogaamiye ugu ahaa qofku hadduu arkay in dadkiisii anay ka mid ahayn sistamkii ama dhibaata jirto dee inuu dadka isla dareen noqdo aanu dhibaato uma arko laakiin inuu qarannimada somaliland ba ka noqda yidhaahdaa waxaan u arkaa inay nusqaan u tahay dadka reer buu hodlay reelaas cadwa reer somaliland dalka iyagaa leh yay yuu uga noqonaya qarannimada somaliland isagu somaliland ha hogaamiyo isagoo buu hodlay degan ha hogaamiyo marka qalad baan u arkaa inuu yidhaha qarannimada baan ka noqday laakiin qofku dadkiisa inuu la dareen noqdo dadkiisu siyaasiye waa sax bay ahayd ururka magaca isku haystan balkale waxa ku dambeeyey magaca ururkii markii dee horta ujeedadeena ururada iyo siyaasadda kale ahayn waxay ahayd in axsaabta iyo ururada siyaasaddu noqdaan waxaynu qabyaaladda iyo qoqobka iyo reernimada kaga baxno waxaanu ugu dhacay waxaanu ka yaacaynay xisbiyada reereen u tirineyn kuwan hore waxaanu ugu dhacday qaar qofaf hogaaminayaan oo isla tabtii waddadii horunhaya oo ka sii aande sidii aynu ugu talagalnay aan ahayn marka waxa weeyaan markaad xusbi ama urur siyaasiya samaynayso waa inaad ideology feker aaminsan tahay siyaasiya oo dadka wax ka bedelaya annagu waqtigaa waxaanu aaminsanayn in jiilkan hore siyaasadda ku jiro dhan aynu bedelo in dadka reer somaliland emin bari ilaa galbeed waqooyi ilaa koonfur dadka reer somaliland generation cusub oo da-da ka yar shan iyo afartan jirka ama afartanka laysugu keeno oo hogaamin cusub iyo wax wadayeelasho cusub iyo jiil cusub soo saara oo qarankan hogaamiyo oo soddonka sannadood soo socda usii samaysta madal wax laga hogaamiyo markaanu aragnay sida wax u socdaan markaanu aragnay in dawladdu qaar fangaraynayso markaanu aragnay dadka qaar in lala dagaalamayo markaanu aragnay ururada iyo waxyaabaha la sameeyay inay hebel ku xumeeyay hebel ku xumeeyihiin oo isla qabyaaladii iyo wixii socdaan waxaan u aragnay inaan fikirkii waqtigan munaasib ahayn laakiin hoosta laga dhisa fikirkiio dadka reer somaliland bal dhibtan aanu dareennay ay mar wada dareemaan waxaan rajaynayaa in nalala dareemay maantaoo la arkayo xukuumadda qabiil lagu doortaa halkayna dhigayso ururka qabiil lagu doortaa halkuyna dhigayo xisbiga qabiil lagu taageeraa halkuyna dhigayo imiga dadka reer laascanood inaynu sii fogeynay noqonaysaa dee waynu sii fogeynaynaa waxay ahayd inaynu soo dhoweyna dee oo la sugo oo la yidhaha ninku muxuu tirsaday xataa waxaa laga yaba inuu xaalad caadiya ku jirin dem ninku markuu hadlayay waxyaaba badan baa jiri karaa markiiba waxaa ka mid noqonaysa waxyaabaha dadkaa lagu sii fogeynayo in la yidhaha anaas calay masaaray oo ururkii baan qabsanaya dadkaas waxaan u bahanay in la soo dhaweeyo in tabashadoodu la dhegaysto in wax kastoo ka hadlaya la dhegaysto wax kastoo kusii fogaanayana laga ilaaliyo marka anigu ninkaasna waa inaan saaxiib nahay deg deg baanu arkaa halkaa iyo howl haa deg deg baanu arkaa iyo qalad jira xukuumadda hadda joogtaa waxay ku fashilantay hogaaminta qaranka jamhuuriyadda somaliland waxa ay difaaci kari weyday dalka waxaan ka hadlaya qaybta siyaasadda oo keliya maantana waxaa inoo muuqata in cadowgii jamhuuriyadda somaliland oo dhammaysa soo urursaday si ay dadkeena reer laascanood uga dhigtaan gabood oo ay dabadooda soo geliyaan si somaliland loo burburiyo maanta may ahayn maalintii si yaroo jilicsan iyo waxyaabaha qaar laga hadli lahaa waxay ahayd maalintii qaranka in hogaamin adag oo madaxweyne amiga maanta jooga waxaa la odhan jiray waa hogaamiye go-aan leh
go'aan kii maanta loo baahayn qaranka badbaadiyo xukuumadda joogta si rasmi ah ayay ku fashilantay hoggaaminta qaranka magaalada Laascaanood oo qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland gacanta ugu jirtay ayaan hadda gacanta ugu jirin mas'uuliyadeedana waxa la xukuumadda inuu sida tilmaamay heedu sheego arrinka ay ka hadlayaan difaaca qaranka xaalad baa lagu jiraa baa lagu dhahay xaalad ee dalka galiyay hadda xukuumadda joogta galis mas'uuliyadda qaranka hadda loo doortay cid baalade axsaabta iyagu waxay ahayd inay dadka matalaan oo ay dadka rabitaankooga ka hadlaan oo ay baahiyahooga ka hadlaan asaasiga oo noloshooda ka hadlaan oo ay amniga ka hadlaan oo ay wax wal oo taagan ka hadlaan waxaan leeyahay marba waxa inagu wada dhacay hoggaan xumo siyaasadeed oo xukuumadeed iyo tu mucaarad waxaan leeyahay maanta Laascaanood uma baahna in dab la geliyo ee waxay u baahan tahay in nolol loo abuuro in nabadgelyo loo abuuro in horumar loo abuuro in jaamacado loo abuuro in nolosheedii lagu soo celiyo dadka xuduudaha ka soo tallaabayay ee haybta iyo qabiilka ku imanaya waxay burburinayaan nolosha iyo wanaagga iyo horumarkii dadka reer Sool iyo magaalada Laascaanood lahaayeen Ahmed Maxamuud Ibrahim Boqore CBI TV Burco واو اسبوعك شوف يا عيسى حبيبي ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عاد كش بسيط واحد كش بتحل مفرم 10 دولار بعد كش بنكرتها شن بعد كش بنكرتها شن يتون بعد كش بنكرتها لبعد تم بعد كش بنكرتها